munaasabadda no aad meexamkeedu u sareeyay ayaa ahayd mid lagu soo xirayay shirweynaha maamulada gobolada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Nirshabeelle iyo isku xirka dadaalada barnaamijka xasilinta oo 4 cisho ee la soo dhaafay si habsami leh uga socotay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedkan. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Nirshabeelle Mudane Cali Guud Laabi Xuseen, ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, labada gole ee dowladda Nirshabeelle iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Sidoo kale waxaa halkani goobjoog ka ahayd Abwaano, Barbaarta Gaashaaman iyo koox faneedka Hiddo oo iyana halkan ku soo bandhigay heeso dhiirigelin ay ugu talagaleen dowlad goboleedka Nirshabeelle iyo kuwo kale oo dadka lagu dhiirigelinayay in ay ka qayb qaataan dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. intaasi kadib waxaa la gudagalay xafladdan lagu soo gabagabeynayay shirweynaha maamulada gobolada iyo degmooyinka Nirshabeelle, waxaana ugu horreyn halkan ka hadlay gudoomiyaasha wadada haweenka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. ka qaybgalayaasha barnaamijka Cawada meesha lagu gabagabeynayo 4 maalmood oo tababar ah, tababarkii waxaan ka faa'iidnay su'aalihii xagga ku soo dhammaadeen. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego inaysan Hirshabeelle fadhiid ahayn, Hirshabeelle waa ujeedin. Waxaa waaye baabuurkii magaalada Muqdisho looga soo baxay waxaa lagu tagayaa Itoobiyo. Kii Itoobiyo looga soo baxana Muqdisho looga tagayaa. Waxa u dhintayna waxaa waaye wiilasha aan dhalnay iyo kuwa nala dhashay. Madaxweyne baaqaagii ahaay maanta digaalka wajiga labaad waa la bilaabayaa. Haddana ay gabdhaha reer Hiiraan diyaara u nahay inaan qoriga qaadno, inaan maalka bixino. Waa soo dhaweynayaa. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamaa mahadgaaran u celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo maxaan ku raaday barnaamijyadan oo laysugu wacay degmooyinka iyo gobollada. Maasha allahu tabaarakallah aan leeyahay. Sidoo kale waxaa halkani ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makran iyo sidoo kale inta gudoomiyaha gobolka Hiiraan Sufuro. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan wasaaradda arrimaha gudaha tiimka fikirkan iyo farsamadan lahaa raggii gacanta ku qabtay in xafladdan ay qabsanto fariin u noqonaysa Soomaaliya, isteediyada maamul goboleedyada kale, in Hirshabeelle maanta ay marayso meel ay wax samaysan karto, inay shiri karto, inay maaragtay dhaqaaqi karto. Qofka asagoo marka hore wuu dhalanayaa, wuu gurgurinayaa, waxaan maanta maraynaa meesha ugu dambaysay inaan meesha aan joogno aan ka dhaqaaqi karno, inaan gacana dagaal lagu wado, gacana shirarka lagu qabto dadka muhiima u yihiin. Laana waxay muhiim ugu yihiin dadku, haddii wax loo sheego gudoomiyaha asiguna meesha haddii uu tago bulshadii uu la hadlaa, inta maaragtay maamulkiisa, inta kalento waxgaradka ganacsatada, waxa intaas u sheegaa meesha loo socdo u sheegaa, iyo meesha uu ka yimid oo caasimadeed wixii uu kala soo kulmo u sheegaa. Bulshaduna sidaas ay ku wanaagsanaysaa. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Nirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlayay shirkan iyo khudbadii la isla meeligay. Gudoomiyaal degmo aan weli madaxweynaha salaamin jireen suuragal marka dawa ogtiin degmooyinka geeska geesa ku yaaliin waana la magacaabaa doorasho ma wada gaarin. Gudoomiyaasha dowladda oo dadka ugu hooseeya oo dowladnimada ku matala deegaanka inaan barna dowladnimada, marka 4 maalmood waxyaalaha aan ka aragnay waxaa ka mid ah 4 maalmood markii la shiraayey waqtiga waa ogtihiin
انت صدح ساعة لفرديست ايا مركة طبعا ساعة لقصوا بحاجة مركة ويلنا قدوميها تقول لما ده الماشى عن فردي ايه انت صو ساعة فردي مركة وحصل ولا قرا قدوميها قاركيس انه محتاج كرادو ونيو انت كمان كل ما تجيو كراكيس دواريس مركة قاركوت حلبان خرن محمد بر فيوره او اسنا مناسبة داني حالي قوب جو كاها ايا اسنا قوب تنكيري بغاد انت وحالي هقام انت وناكسن مدحوين علي قود لاوي مدحوين كحيقينك مدن يوسف دبقيد بارلمانك هقان كيسا حلبان ندا ايو وزير رضا ايان رنتي اد اوغا بغادين ايا وحال ليرا نمبا ماشي بغتا بالبشا ليرا موقتا أنا أقيم وين أي إيجاد دكان تهاي إن ما ماشي دكان دورشة ده هاي هيرشبل إن أي جارتو هرمكن وامدان كوفاني كرو وامدان كهرشي كرو برلمان كا فدراليا سوماليا كنه هرشي كدون إن شاء الله. إن مدحونا كحجان كدولة جولات كان هيرشبل مودن يوسف أحمد هجر دبجت أو إسنا جاب كان كهلا يا جري. آدي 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 دم هتسنتهين. وسارد أهمها جودها ماشان هوشة وروح دبضان شركة أفر معلومات كصعدي أما سبينار كأفر معلومات كصعدي إيو معلمين تعشرة بحين أي شيء مدحتو يدا إيو وسارد أهمها جودها كوالا صعدي إسكو جيران سيجار هارو مهد علينا يا سيجار هارو همبلينا يا وقدم بنتي نما دحوينها دول الجوالات كان الشباب اللي مدن علي جود لابي حسين وسوح ريش روينها مع مرض الجوالات يدك مو ينك دول الجوالات كان الشباب اللي أي واحد وقود رادي شرح هذا مية الشركة يسدو كرنته وحيا بي وقب سومي دول الجوالات كان مدد يا ديسنت إسقونا عرب كوكو دفتي إن أي مركزي بلا بدون وجه جلابات دجال كده نكا كوحدة الشباب isla markaasina ay isugu geyn doonaan xoog iyo maal wixii ay hayaan hadii ilaahay raali ka noqdo gulufka iyo dagaalka aan ku hayno waa socod doonya inta geed kamida deegaanadeena ay ku jiraan wajiga labaadna waxaan u jeeysa doonaa galbeedka xoog iyo xoolo waxaan haynaa waa isugu geynayna naf iyo maalna waa hurayna hadii ilaahay raali ka noqdo sidaas ay tahay dagaalkaas labada sano qaatay inta aan ku jirnay waxaan ka shaqeynaynaa dawlad dhiski golaha deegaanka ayaa la dhisaayay oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ku hawlaneeday laba degmo kamid ah la dhisay kuwa kalena hadday qorshaha ku jiraan la dhisaa hadii ay raali ka noqdo sidaad wada ogsoon tihiin garsoorkii oo gudoomiyihii maxkamadda sare oo halkan fadhiyo ilaa heer degmo ayaa dhameystirnay iyadana waa guul kale weyn oo la gaaray ومدحونا دول الجوالات كان الشباب اللي مدن علي جود لابي حسين وسوي حريش روينها مع مرض الجوالات يدك موين كدول الجوالات كان الشباب اللي وافرتي عشوا إلى صدى في سياب سميلة وقص عنا أي مجال الجوهر عاصمة دول الجوالات كان الشباب اللي أو كرع العداء وربعين تسيتي مجال الجوهر واتكم هاد سنت هاي دعوة شد هذا إن أنا قصو بيرتوح العجا كاجما بحيسو كليه وحدو بعنت هاي إن تفلو صار تبوجنا فيسبوك أما تسبسكرايب دهضو جانا الكينا يوتيوب أذيكو برتمامي تسانيا سيتي سومالي تيفي أن راديو لجانقات ورباهين تينا أوهل ورار إيه برنامجيو أذيكا كاهد ليه